بسم الله الرحمن الرحيم سودا وهذا صاحبي المال والبوا جوكتان كسودا وهذا مركل يا فلانقين كسابسن جودهان عالمك ومالنتا قدام بيسا سنة كلبا كل لباتن يسدح وكوي سودا كديسمبر لبا كل لباتن يسدح قيبتان وحن كقوله وذاك دونا معلومات دي قدام بيجي خلاف كأذاك أود حيا مدحه إسرائيل ولا جب قيئن وبربره رسيده وما حيدبن كإسرائيل يكون عدي اللورد جاي تضبطي أكتوبر فرانقياشا إسرائيل يكو عربت قبل كحجة بدن وبيحيان أيام كله وذاك دونا وحكلو أن يجي دونا دراسين كم إذا عيد مدى إسرائيل أو لجيه ليو نوعية كلا أو عذر رأى كواص وباريتان الله وسمينا يو وربعين إسرائيل معلومات كي بهسي أرنت أكو صعب سنة أيام كله وذاك دونا أرنت وضع هذا اللذا محبس محاكس وكرني وام حي أمرك كم دم بيست أهل سية تلياه أدى سردون كإسرائيل روش كعرضة وموجينا يو لقالها بدن إيه هل مالن أو جبي قنت هذا لغو ويرري مقالو إن ذلك روش ككترسن حرد جود سيد إتاه أيان دين عاس إيه دونا وزير كمالية إسرائيل وحو سو جيدنا يا إن لغش قيه لتان كدولة قابلة ضد كمرن كغزة وام حي وحيابها الصعونية محي سي الرئيس الوزاري سي إسكو قلاف سيهين حدي إساق حكومة دو كبحنا محاد دعية qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka qasaaraha ciidanka Israa'iil la gaarsiiyay duqeymaha ku dhacay marinka Gaza ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah soo dhawaada mar kale ka mid noqo saaxiibadeena aad baad u mahadsan tahay hadii aan eegno telefishinka Al Jazeera isagoo soo xiganaya wargeyska macaarif lagu magacaabo wuxuu baahiyay macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ee qaarkood laga helay cudurro kale oo cusub waxana wargeyska macaarif oo ka soo baxay gudaha Israa'iil u leeyahay دراسين كمداح عيدمدى إسرائيل وحلقه هلاي عذر كان نوع اللشماني اللو يقانو وحنون دين عمقار ككودعا كاس وصببي كرا يدواتوين كلاو آدو دران إنك صوص ومالي دان أمالينا يؤغيران ولد عذر كيني او يقانان وانا عذر انت بدان كفا فاقني يدا كني عدا أما تحسيق حولها عنا إن أود أوله إنو مقار كأو كدح بحيو إن معديسة وحنا أوكيني كرايا إن جيركا أو إسبدالو ميدب كيسا وعما مقاركا أو مدوبات أو نغو نبرا أي كسوا بحان سيدو كلا وحا أوكيني كرايا باللي هاي عذر كان إن ودناها أو بررو فرصدها أو كفا في كرايو أي آد أو قبضان مركا لأيغو ميلاها نداف الدرهاد أي كجرتو يو مركا دفاع قوفكا بين آدم كهوسو دعوين أو كيمادو وحنا لغو ورهما يا هادا قاركا ميدا دراسين عيدا مدى إسرائيل كاترسان إن حنون كان لغا بارا يدو لدغي حرماها عافمات كيما قاركا إكويا لغوداها إسرائيل سيدا أباهيي ورقيسكا معارف أو إسرائيل كصوبحا دين عكاليح اللي بان كاترسان بارلمان كا فرانسيسكا أو لغو مقعاوة ثوماس بورتيس أيا وحو سوجي دي أرابتيا إن عنقبتين لصاري إسرائيل لغونا عقابة دباتة دا يداد كرهيدكا وغيساني سماري كغزة waxa kale oo soo jeediyay in la xisaabtamo safiirka Israa'iil ee magaalada Paris waxa uu leeyahay xilibankan waxa la joogaa waqtigi aan indhaha laga eegan lahayn dhibaatooyinka ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan marinka Gaza dhinaca kalena Israa'iil dhankooda qoraal ayaa ay soo saareen maanta waxay ku yiraahdeen waxaan dilnay gacanta midiga ee Yahya Ayash oo ahaa ninka qaraxyada iyo waxyaabaha kale u farsameeyay ee Hamas waxaana yiraahdeen ninkan waxa lagu magacaabaa Cabdi Fatah Maali waxay yiraahdeen duqeyn aynu ka geysanay marinka Gaza ayaan ku dilnay ninkan maadaama uu ahaa sargaal sare oo muhiim ah lana shaqeynayay in dhinacyada ama qubarada military ee Hamas u qaabilsan soo saarida waxyaabaha qarxa hadii aan eegno magaalada Tel Aviv wafdi ka socda dawladda Masar ayaa la sheegay maalin ka hor inay gaareen magaalada Tel Aviv waxaana ay mas'uuliyiinta Israa'iil ay kala hadleen laba arrin waa joojinta xabada ama yaani dagaalka in la soo gabagabeeyo iyo in la arko mowqifka Israa'iil ee ah sida ay ciidamadooda ay kaga bixi karaan gudaha marinka Gaza wafdigan ayaa sida warbaahinta Israa'iil ay baahineyso waxay la kulmeen saraakiisha dhinaca Sirdoonka waxaana ay ka koobnaayeen qubarada dhinaca military iyo xubno ka tirsan hay'adda Sirdoon ee dawladda Masar waxaana ay aragtida ay wadeen doonayeen inay ka dhaadhiciyaan Israa'iil si ugu yaraan loo maro saddexda marxaladood ee dawladda Masar ay soo diyaarisay laguna soo gabagabeyn karayo dagaalka ka soconaya marinka Gaza wargeyska lagu magacaabo Haaretz ayaa sida baahineya haddaba Netanyahu xalay markii warbaahinta ula hadlay saddex arrin ayaa ugu muhiimsanayd nuxurka qudbadiisa watan koowaad inuu yiri dagaalku waa uu sii soconayaa tan labaad oo ahay dhinaca marinka Philadelphia ama marinka loo yaqaan Salaaxuddin oo ah inta u dhaxaysa Gaza iyo masaarida inay doonayaan inay iyaga maamulaan iyo tan saddexaad oo ah jabhadii uu jeediyay Iran oo yiri waan duqeynaynaa waan bartilmaameysanaa Hizbullah hadii ay ku soo biirto dagaalka yacni waa waxyaabahaas ayuu ka hadlay laakiin falanqeeyaal lagu magacaabo Amos Harel oo wax ku qoray wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay
إسرائيل وحي كل عدي دبن لو دياريه تضبط أكتوبر نين كان أيا وحو ليه هاي ودبن استراتيجية ديت أو مهم أها أو إسرائيل مدح اللو قليه إلا إمي كان ما موقعنا سيدي دبن كاس إسرائيل كغصوا بحلا هاي كده مكي قرال وكود دابعي ورقيز كهارتز أيا آموز هارل وحاو يري إن إسرائيل أي فرن كلا أو دقال أي كغصوا فرن تادين على لبنان هاليس كلا أوين أي كنو قندون تا سيدا درادت وإن أي قابسطا أو هدا أي كبح دا دبن كسياسة ديت أما ميتك استراتيجية ديت اللو ديجي تضبادي أكتوبر ka oo horseeday dagaalka ilaa iminka ka soconaya marinka khaza ugu dambeyn qabiirkan ee military ee israa'iiliga wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay waxa muuqanaysa in xogaga iska caabinta falastiin ay ku awood sareeyaan dagaalka ka soconaya marinka khaza waxana arinta sabab u ah boo yiri qorshe xumada ra'iisul wasaaraha israa'il benjamin netanyahu hadii aan si raaciyo marka vice al-duwayri waa qabiir dhanka military ga ah aadna u falanqeeya dagaalka ka soconaya marinka khaza waxa uu yiri Israa'il waxay qarka u saarantahay bulbur isaga oo tusaaloyin soo qaatay wuxuu leeyahay golaha dagaalka Israa'il waxay qarka u saarayeen inay burburaan sababtoo ah way kala aragtiyad duwan yihiin marka la eego sida uu soconayaan waxay doonayaan dagaalka inuu sii socdo qaar gabeeyo kuwa aragtiyo kale oo qallafsan ayay qabaan ninkan lagu magacaabo Faisal Duwayr wuxuu yiri qasaaraha culus ee sii kordhaya ee gaaraya ciidanka Israa'il wuxuu dhinaca kale sii kordhinayaa kala duwanaanshiyaha xukuumadda ee golaha dagaalka loogu magacdaray ee Benjamin Netanyahu uu hoggaamiyo hadii xubnahaasi inqilaafkooda uu sii xoogaysto way kala tagi doonaan hadii ay kala tagaan xukuumadda Netanyahu gabi ahaanba daaqada ayay ka bixi doontaa hadii ay ka baxdana xasilooni darro siyaasadeed ayaa Israa'il ka dhici karaysa taasoo horseedaysa buu leeyahay in Israa'il ay burburto sida daraadeed wuxuu yiri waxa hadda aad u kala aragti duwan wasiirka gaashaandhiga ra'iisul wasaaraha Israa'il taliyaha hay'adda sirdoonka Israa'il ee Mossad taliyaha hay'adda sirdoonka Israa'il ee gudaha ee Shinbeer loo yaqaan wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka Israa'il oo lagu magacaabo Halavi dhamaantood kala aragti duwanaanshahooda waxay keenaysaa buu yiri in qiraafkooda uu sii kordho xaaladuna ay sii xumaato guul darrada ugu weyn إسرائيل ay wajahday waxa uu Faisal Duwayr uu ku sheegay in ka yar 362 kilometir oo laba jibaaran oo marinka qasa uu kala jeedo in ciidamada Israa'il ay ilaa iminka qabsan laayeen in ka badan 86 maalin oo dagaal adag uu ka soconayo marinka qasa waxana uu leeyahay ciidamadaas waxay u muuqanayaan inay u baahan yihiin tababar dheeraad ah iyo qalab kale oo ciidan maadaama aysan aqoonin dagaalka goobaha isku raranka ah dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah iyo sida looga hortago xogaga iska caabinta ee falastiiniinta waxa sii kordhaya qasaaraha tusaale ahaan xalay oo kale muuqaalkan idin la wadaagnay waxa ku jiray in Hamas inta ay god ay ka soo baxaan oo waliba aan ka fogeyn taangi dagaal oo ciidamada Israa'il leeyihiin in weenada ay wateen ay taangiga ay faraqa u geliyeen kadibna taangiga halka uu ku qarxay ruuxii meenada taangiga geliyeen isaga oo nabad qaba oo godkiisii uu ku laabtay marka waxa ay garan la yihiin halka looga soo baxayo sidoo kalena godadada qaar oo ay heleen waxay ku xireen waxyaabaha qarax oo xitaa shalay waxaan arkayay iyagoo masaajid dhan meena inta ay ku xireen kadibna rumuudka u taabtay masaajidkiina dhulka dhigay marka waxa uu leeyahay Faisal Duwayri maalmaha ciidanka Israa'il ay ku qabsan lahayeen marinka qasa waxa in ka yar ciidamadii Jarmalka ay ku qabsadeen dalka Poland dalka Luxembourg loo yaqaano dalka Belgiumka deegaanka Lowland ee lagu magacaabo xitaa duuleedka magaalada Moscow caasimadda Ruushka ayay maalmahaas in ka yar ay ku soo gaareen sida waxa dhahaya Faisal Duwayri Faisal Duwayri hadii aad xasuusataan xalay waati uu lahaa ciidamada Israa'il dhawaan waxa suuragal inay isaga baxaan qaar ka mid ah furumaha dagaalka isagoo u sababeynayay weerarka xoogan oo ciidamada iska caabinta falastiiniinta ay kala kulmeen haddana waxa uu leeyahay waxa suuragal todobaadyada soo socda golaha wasiirada in lagu kala tago hadii aysan isfahmin wasiirka maaliyadda Israa'il oo arin xagjir ah kana soo jeeda dhinaca deegaanka xoog lagu sameeyay ee daanta galbeed waxa uu leeyahay waa in caalamku isu diyaariyo ama la helaa caalam aqbala qaxootiga tirada badan ee falastiiniyiinta oo waxa uu ku dhagan yahay aragtida dadkan in laga masaafuriyo guud ahaan marinka khaza ciidamada Israa'il duqeyn badan ayaa waxay ku garaaceen mid ka mid ah xarumaha iskuulada ah ee ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis halkaasoo dad badan oo barakacay ku sugnayeen ilaa iyo 10 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku shahiideen sidoo kale laba ka mid ah masaajidada ku yaala Diraal Balax ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'il maanta ay gantaalo la dhaceen dagaal adag ayaa ka soconaya dhinaca Al-Burj Khan Yunis iyo bartamaha magaalada wax walba oo ka soo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugu la wadaagi doonaa insha Allah